dhawaaqayaal kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe sare gumeel ka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog mid ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka oo ciidamo gaar ah geystay dhuuse mareeb islamarkaasina xalay ilaa saaka ayaa u xiran tahay magaalada maadaama magaalada xalay bandow la saaray si weyn isku waardaynaya magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug waxaa xalay gaaray ciidamo gaar ah oo ilaalinaya madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani oo safar dhulka ah kaga soo baxaya magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi mudug ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwana aada u hubaysan ayaa waxa ay si gaar ah u ilaalin doonaan madaxweynaha puntland oo dhuuse mareeb uga qayb galayo shirka maanta islamarkaasina madaxda maamul goboleedyada la shirayo halkaasi oo la doonayo inay warar xasaasi ka soo baxaan madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waari ayaa shalay galab gaaray dhuuse mareeb waxaana sidoo kale lagu wadaa in maanta soo gaaro ama saacadahan baan hadlayna dhuuse mareebta madaxweynaha puntland iyo jubbaland iyo koonfur galbeed sidoo kale waxaa la filayaa in subaxnimada hore ee maanta ay dhuuse mareeb tagaan ciidamo gaarka ah ilaalinaya madaxweynaha jubbaland kuwaas oo la filayo in ay sugaan ammaanka hoyga madaxweynaha uu degayo dhuuse mareeb waxaa ku sugan madaxweynaha hirshabeelle oo ay ilaalinayaan ciidamada nabad sugidda soomaaliya waxaana sidoo kale ammaanka caasimada sugaya ciidamada federaalka sida booliiska iyo nabad sugidda si kastaba ahaatee xalay warkayni ayaan ku dabinay in ciidamadii harmacadka ay halkaasi laga qaaday si kastaba ha ahaatee jubbaland iyo puntland ayaa ciidamo gaar ay halkaasi la tagay islamarkaasina magaalada waxaa laga dareemayaa in ciidamada jubbaland iyo puntland ilaalinaya si gooni ah arrintooda ay u wataan islamarkaasina ilaaladooda gooniya ay wataan maadaama ay diidayaan in dowladda federaalk soomaaliya ay afgembiso labadaas madaxweyne islamarkaasina ay afduubtaan si kastaba ahaatee ciidamadooda ayaa laga dareemayaa magaalada dhuuse mareeb dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii baaqday ee jabuuti oo u muuqda inuusan sii soco karin waa wadahadaladii soomaaliya iyo somalilan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa shalay mar kale ka hadlay wadahadalada soomaaliya iyo somalilan xilli ay gebi ahaanba baaqdeen kulamadii lagu sii anbaqaadi lahaa wadahadaladaasi oo ka furmaya dalka jabuuti wadani ayaa shaki geliyey inay sii soconayaan wadahadalada labada dhinac maadaama ay soomaaliya si cad u jebisay heshiiskii hordhaca ahaa ee lagu kala saxiixday kulankii jabuuti sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil maxamed jirde oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in xukuumadda muuse biixi ay laftigeedu qarinayso wax badan isagoona su-aal geliyey madax bannaanida hawada soomaalilan guddoomiyaha ayaa xusay in tallaabadii ay dhowaan qaaday dowladda federaalka ee ay dib uu hawada ugu celinaysay diyaaraddii kasoo duushay kenya oo ku socotay madaarka hargeysa ay caddayn u tahay ka bixidda heshiiskii lagu kala saxiixday jabuuti diyaaraddaasi ayaa siday qaad jaad fara badan oo nooca loo yaqaano miirooga islamarkaasina uu u rarneed ganacsada reer somalilan iyada oo dhowaanihii u dambeeya uu hoosadhac ku yimid qaadkii somalilan loogu keeni jiray etoobiya maxamed jirde ayaa xukuumadda biixi ka dalbaday inay si cad uga warbixiyaan wadahadalladii labada dhinac xilli aysan si dhab ahi u fulin heshiiskii hordhaca ahaa ee kasoo baxay labada dhinac ee wadahadalladaasi sida ay hore u baahisay warbaahinta waxaa gebi ahaanba baaqday kulamadii lagu sii anbaqaadi lahaa wadahadalada somalilan iyo soomaaliya oo qorshuhu ahaa in dib uu u furmo sabdidii toddobaadkani mana jiro wax war ah oo kasoo baxay madaxda labada dhinac oo ku saabsan kulamada wadahadalada ee baaqday iyo xilliga dib loogu ballamay maadaama uu qorshuhu ahaa inay dalka jabuuti ka furmo 4 July islamarkaasina gebi ahaanba u baaqday xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed oo mar kale la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya mursal iyo muuday qorsho cusub oo soo socday islamarkaasina heshiis culus ay wadaan madaxweyneyaashii hore ee dalka xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed ahna hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayaa galabta mar kale xarunta madasha shir kula yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaasina xalinaya wuxuu farmaajiyey kheyre xalin waayeen taasoo ah labada aqal oo isdagaalsan islamarkaasina khilaaf xooggan oo kala dhexeeyo waa guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya master muuday labadii hore madaxweyne ayaa ka odayeynaya islamarkaasina heshiisiinaya si ee halkaasi wax laysku afgarto ay u wada shaqeeyaan si kastaba ahaatee fidla soomaaliya ayaa dhagaha ka furaysatay inay heshiisiiyaan kulankani ayaa yimid iyada oo uu socdo qorshe la doonayo in lagu heshiisiiyo guddoomiyaha golaha shacabka aqalka sare iyo kan hoose qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in kulanka maanta uu daba socday shirkii maalin hore ee xarunta madasha xisbiyada qaran ay ku yeesheen guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muude iyo madaxweyneyaashii hore
sida lagu sheegay qoraalka madasha ujeedka kulanka maanta ayaa ahaa in qodobadii lagu wada hadlay la dardar geliyo, waxaana si gaar ah diiradda lagu saaray kulankan sidii loo soo celin lahaa wada shaqayntii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka, waxaa warbixin laga dhagaystay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud Shalay oo lasoo kulmay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee Abshir Buqaari. Madasha xisbiyada qaran ayaa isku dayaysa inay kaalin muuqato aad u weyn ka ciyaarto dib heshiisiinta hay-adaha qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya oo khilaaf u hareeyay sida guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo haatan aysan ka dhexeynin wax wada shaqayn ahi, islamarkaasina fila Soomaaliya madaxa isku gelisay. Waxaa socda dadaal ballaaran oo madashu ugu jirto in dib loo soo celiyo kalsoonidii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal goor dhow kasoo baxay madasha xisbiyada qaran. Si kastaba ha ahaatee, doorka ay ciyaarayaan ee odaynimo ayaa aad loogu farxay, islamarkaasina waxaa meeshii ka baxday fila Soomaaliya oo danteeda ay tahay inay sii dagaalsanaadaan labada baarlamaan ee federaalka Soomaaliya si ay u helaan in waqtiga ay kororsadaan, islamarkaasina yidhaahdaan baarlamaankii wax ansixin lahayba dhammaantood waa isdagaashan yihiin, sidaasna ay jaanus ku helaan. Laakiin odayaashii hore, madaxweyneyaashii hore ayaa soo gabagabeynaya islamarkaasina doonaya inay wada shaqeeyaan, ay danta iyo dalka u shaqeeyaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kayre Danjire Berlanco oo midooda Yurub u fadhiya oo galabta ku ruucliyay stadium Muqdisho, islamarkaasina si weyn ay ugu farxeen dadka isboortiga, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kayre ayaa midooda Yurub iyo dowladda Norway ugu mahad celiyay gacanta ay dowladda ka siiyeen dayactirka garoonka ciyaaraha stadium Muqdisho. Khayre ayaa safiirka midowga Yurub ee Nicolas Berlanka ee Soomaaliya ku sharfay ka qaybgalka orod uu galabta ku sameynayay garoonka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay orodkaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale orodkaasi lagu muujinayay guulaha ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya sida hadalka lagu dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa dhowaan xarigga ka jaray garoonka kubadda cagta stadium Muqdisho oo dib loo dhisay kadib markii uu ku burburay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay dalka muddo 16 sano kadib. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Kayre iyo ninka midowga Yurub u qaabilsan ayaa halkaasi ku ruuclaynayay, isla markaasina sawirada laga soo qaaday ayaa muujinaya ama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku faanaysay in magaalada Muqdisho ay tahay meel nabdoon. Dhinaca kale, ugu dambeyntii ciidanka Harmacad oo laga soo daadgureeyay dhuusamareeb, ciidamada booliiska Harmacadka oo ay dowladda federaalka geysay caasimadda Galmudug ayaa goor dhow laga soo qaaday iyadoo la fulinayo shuruud la sheegay inay ka timid madaxweyneyaasha labaad ama labada maamul ee maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Sida ay sheegeen warbaahinta laga helayo magaalada dhuusamareeb, ku dhawaad 200 askari oo ka tirsan ciidamada Harmacadka ayaa diyaarad loogu soo qaaday, waxayna ka soo degeen garoonka magaalada Muqdisho. Ciidamadani ayaa ka qayb qaatay xasilinta amniga magaalada dhuusamareeb, waxayna ka shaqeynayeen inay doorasho ka dhacdo caasimada, taasoo uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Gaari Qorqor. Ilo wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in amarka lagu soo qaaday ciidankaasi uu bixiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kayre. Maamulka Galmudug ayaa dhabarka u riitay inuu marti sooro ama marti soorka noqdo shirka ay yeelanayaan 5 maamul goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna arrintani nugul xaar u tahay in la isugu yimaado shirka amniga qaranka ee loogu hadli doono arrimaha doorashooyinka, xasiloonida iyo dhammaystirka dastuurka sharciga. Goor sii horreysay oo maanta ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray ama noqday ninkii ugu horreeyay halkaasi gaaray dhuusamareeb, halka madaxweyneyaashii kalena ay la filayo inay soo gaaraan. Waxaa si weyn loo sugayaa imaatinka Saciid Cabdulaahi Dani iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasoo ah laba xubnood oo sababtooda loo qabanayo shirka ka dhacaya dhuusamareeb, maadaama ay si cad u diideen inay ka qayb galaan shirkii amniga qaranka uu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay balse dib ka baaqday.